gudida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland waxaa maanta horimid wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo uu weheliinayo agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo gudida ayaa waxay ka xal wareysanayeen hawlaha shaqo ee qaranku hayaan bahda caafimaadka ee horkacay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo kulankaasi markii uu soo dhamaaday waxa uu warbixiyay ujeedada kulankani ay la qaateen gudida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland isagoo ka hadlayna waxa uu yiri istaraatiijiyadii xanuunka Ebola oo de waa muhiim inaan la socono ilaa waxaanu ka midnahay adduunyada isku socodka badan imigra way nagaade free zone bilownay ee ku fikirnay inaan bad iyo cir iyo dhulba isku socodku bato marka soo isku socodku batana wax badan ayaa de dadku waxay sidaan xanuun bay sidaan annaba ku keenay ka qaaday marka in la socod xanuunada aanu sameyno Ebola marka istaraatiijid baan sameynay hay'adaha caalamiga ah ugu horreysa WHO inay wax naga qabtaan oo ka wada shaqeynno oo ay tababarka iyo qalabka lagu la soconayo ay la siiyaan baan ku heshiinay kolleer ha lamida sina istaraatiijid baan sameynay arintii muxuu nafaqada oo sanadkan iyo 2020 nutrition kana istaraatiijid si aan dhameystiran oo wadna iyo sidoo kale private sectorka Soomaaliland marka runta laga hadlo 106 wax ku dhow adeegyada caafimaadka ee waxa bixinaya dadku waxa u tagayaan private marka laba shay buu nooga baahan yahay koow si hore aan u sheegay inaan cidda ka hawlgalaysa inaan la socono tayadeeda labo goobaha caafimaadka eena inaan intaan la furinba aanu siino ogolaanshaha intaan la siino la qiimeeyo goobtan caafimaadku qalabkeeda iyo meesha ku taalo iyo cidda ka hawlgalaysa iyo adeegyada bixinaysa iyo intaa waxa dheer ee private-ku iyo baabigu labadaba inagu maamulo waa qarankii uu hoos yimaadaan iniga laftoodina la koriyo ama ha noqoto dee gaar ahaan tusaale ahaan kale marka laga hadlayo dawada kamariyada keena in iyaga laftoo tababar la siiyo habka dawada loo keeniyo sida loo kaydinayo haddii ay farmasiyada tahay dawada sida loo iibinayo loo bixinayo kuwa laftoodina marka inaynu sektorka laftiisa aynu xoojinno waa qorshaha way nagu jirtaa dhanka kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa isagoo ka warbixiyay xaaladda isbitaalka waxaanu sheegay in isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ay ka dhamaatay oksijiintii una gudbiyay madaxweynaha Soomaaliland agaasimaha isbitaalka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri dhinacii qalabka imika qalab badan baa isbitaalka u soo socda aan filayo inuu dhawaan yimaado kaliyaha mashiinaha u soo socda waxa soo socda mashiin digital x-ray ah oo isbitaalka ah ultrasounds ba soo socda iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan imika dalbanay oo oksijiinta ah oo dib weyn ba isbitaalka runtii taala mashiinkii hore fuu noqday gabaabsi waan sheegay gudida maalinta warbixinta waan ugu daray aad buu gabaabsi u yahay sida daraadeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay mashiinkii waan dalbanay insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtiga uu iman doono Allahu aalam laakiin si waa mashiin la dalbay mashiinkaasina حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسا